waxa aaminsanahay anaga inaan waxaan xallin karno waxaanu ku xallinaynaa waxa waaye let's be honest with each other waxaan ku xallinaynaa waxa waaye dhallinyaradan dadaa dhalay haddaa rabtaan odayaasha inuu xal ka yimaado odayaasha meesha ay maanta taagan yihiin inaan kaga sheekeeyo inta aan ka fahamsanay aniga elekshinada magaalada ka dhacay oo xafiisyada magaalada dowladda la ordaya waxay rabaan alaabtii 4.5 inay geliyaan oo soomaaliya ku socotay maskaxdooda halkaasay taagan tahay weli waxay hadda ay ka fikirayaan dhallinyarada dambe oo dee soo bixi doonta kayga soo ku noqon doonaa war kaaga ma soconaysa we all the same man kaaga waxaa dhaha ma jiro aniga ma dhaqaan aniga waxaa saaxiibada haysto 75% ma aqaano waxay yihiin first namekiisa ma dhaafin karo waana saaxiibkii waa la casheeya waa la qadaya mataqaanaa saaxiib baan nahay isku sheekaan nahay banooni isla cayaarnaa soomaali garan ma weydi ma isweydiino cabdi warsame maxaa loo doontaa dartaan su-aasha la isweydiin kara waxa waaye cabdi warsame muxuu meesha ku tegay cabdi warsame wuxuu ku tegay meesha annagaa soo imaanay anigaa soo maana waxaan dhahnay ninkan wuxuu egyahay nin macquula communitygan wuxuu qaban karaa communitygan relevant ka dhigi karaa sirigan laga yaqa afarta wiil xabadda manaaqatu tuuraysa ma ahan keligood ma ahan soomaali soomaali magaalada odhan bay joogtaa iskuulay ka aadaan gabdhaheen iskuulay dhammaynayaan wiilasheen iskuulay dhammaynayaan dhakhaatiir soomaali ee magaalada joogto ayagoo ilmaah la keenay hadabtaan dhakhaatiir noqdeena joogo waxaa joogo mataqaanaa politicians laga cabdi warsamaa joogo waxaa joogo mataqaanaa rag badan oo mataqaanaa magaaladan markii soomaalida la fiiriyo good saarkeena badan inteena yariista laga xumaatay waxay u baahan tahay waa ishilmaamnaya isu soo noqono sirtaasaan fahmi lanahay waa ishilmaamnaya isu soo noqono sirtaa oo communityyaasha kale o dhan ay fahmeen soomaada garan inaan wax ka barano aan isu soo noqono anaga wiilkii iskuulka ka baxay uu dhaho okay maxaa aniga intay joogu jira horta aniga dadkii la socda levelkayga ahaay meeqaa iga hartay meeqaa iskuulkii la dhammaysay markuu ogaaday intaan la dhammaynin adigaa ismaamnay magaaladeenna waxaa wax ku noqotaa community walba historiga akhri community walba magaa go back from wuxuu u baahan yahay community inay soo imaada dhahdo war dadka way isdilaan civil war soomaaliya ka dhacay waa la isdilay dowladay ka doorteen ya dowladay ka doorteen annaga dhibaatada waa kuu jeedaa waa cararaysaa waa lagu dilayaa waa baqaysaa kan kalena ceebsanaysa caruuraheenni habeen walba qaar baa la dilaa maalin walba qaar baa la dilaa waa soo aasnaa kuwa dambe sidee loo badbaadiyaa lama yidhaahdo nin baa waxaa la weydiiyey reer hebel ka waran wuxuu reer hebel nin nitana waa aasayeen ninoo taladiisa ma hayn dad macnaheed waxa weeye ninka nitana lasoo aasaya ka dambe sidee looga fakaraan la odhan maayo canugaas intii uu sheegay ama wiilka halka dhaqaaqay intii uu sheegay caruurtan isdilaysaa qabiil isuma dilayso maskaxda waxay nagaga qafilan inaga qabaail baa laysu soo laya somaali qabiil baa isu soo dishay laakiin sida uu sheegay kuwa kan meesha tan joogaa haddii aad weydiiso aad sutura war kan maxaa isu tura makale waahayo ma garanayo buu kule waa saaxiibkay sida uu sheegay waxaa laga yaabaa magaca waalidkii musan u dhaafin ama magaciisa labaad musan u dhaafin xaqiiqda haan u soo noqono haan iska dayno dadkeenna waaweyne qayb baynu ka nahay khaladaadkan dhacaya iyo dhibaatooyinka badana dhacaya ama sida cadaaladda lafteeda haddii dambi dhaco sida looma janhabaabinaayo oo dariiqa ilaahay looga duwaayo oo meel aan kiiski jirin loo saarayo waxaynu u baahan nahay caruurteenna iyo kuwii meesha waxaynu keenay wax lagu tabco dad baa ugu qiimo badan meesha tan lacag inaan laga tabcayn wayn soo aanna caruur baynu la soo galay caruurteennina intoodii badneed qabri bay ku dambeeyeen qaarna jeel bay ku dambeeyeen maxaan faa'iidnay marka halkaasaa kuwo kaloo soomaalina usoo socdaan duqiyo isugu soo gurayaan badda ku halaagmayaan waxaynu u baahannahay walaalayaalow haddii aad arto jaamacadaha waxaa ku jira waa gabdhaha caruurteennii ama wiilashii halka 80% ay ka darogarayeen markay iskuulkii joogeen innagu og dhibaatada ugu weyn ee keentana inay tahay in ilmaha laga keenay soomaaliya ama 10 sano ama 15 sano qaxootiga ku soo jiray ee aan weliga abc soo dhiganin ama aan iskuul soo dhiganin ee da'diisu 15-16 sano ay tahay marka la weydiiyo uu garan waaya ciyaal ku qoslaan wax kale u bismillaahi raxmaani raxiim anoo ku hadlay magaca hooyooyinka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan aan farayaa waalidiinta soomaaliyeed qaas ahaan hooyooyinka dhallinyaradeenni way dhammaatay haddii aan nahay reer minnesota waxaa dhammaatay dhallinyaro badan oo isku dishay wax aysan garanaynin waxay noqdeen kuwa xabsiyada ka buuxa waxay noqdeen kuwa daraagis u dhammaada annaga haddii aan hooyooyin nahay waxaana laga rabaa caruurteennii inaan soo hanuuninno inaan wax u sheegno inaan waaninno inaan saaxiibo la noqonno caruurteenna si ay kalsooni buuxa nooga helaan
ay dhibaatada ay qabaan ay noo sheegtaan laakiin hadii aan habaarno ama aan raacdayno ama aan niraahno nin xunbuu noqdo ima sheegan karo caruurtii dibadda ay sii galeen wax ay samayn karaan malaha circulation xun ay galeen mana ay ka bixi karaan waxay u baahan yihiin gacanteenna waxay u baahan yihiin in aan tala siino maadaama aan hooyooyinkooda aan nahay xishmad bay ay noo hayaan caruurteena soomaaliyeed qaas ahaan wiilasha soomaaliyeed oo saa u dhammaatay oo xabsiyada ka buuxa annagay noo baahan yihiin maanta waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbe ceshta hooyo iyo aabbu arrin muhiiman meesha u joognaa arrintaasoo ah bishan gudaheed waxaa lagu dilay ama lagu dilay 7 wiil oo soomaaliya meel laga sheegayna ma jirto waa sidaad la socotiinba magaaladan waan ku badannahay magaaladan Minneapolis waan ku badannahay waxaan rabaa inaad ogaatiin soomaaliyeey meesha waxaan u nimid inaan ka hadalno ka hortag inaan u samayno dhalinyaradiinan maalin kastaba wadada laga jiidayo ajnabiga maanta hadduu u dhiman lahaa magaaladoo dhan baa isxiri lahayd laakiin annagoo baa joognaa meeshan ma aha meel loogu baahan yahay in lagu mudaaharaado waa inaan tagno sida walaalkay uu sheegay city hall meesha ay degan yihiin electoral officials waa inaan ugu tagno police stationka waa inaan ugu tagno waa inaan qacanta isqabanno aan ugu tagno aan idhaahno kayskii xaguu marayaa meeshan waa mool soomaaliya weeyaan looma baahno meeshan inaan lagu kulmo waxa weeyaan xafiisyadooda inaan ugu tagno weeyaan xafiisyadooda kuma imanayaan meesha ma joogaan waa inaan xafiisyadoodii ugu tagnaa we need to go to their offices we need to visit them we need to ask them we need to challenge them why our children blood is different than the others yes. our Somali boys we are not different than them we are the same if not better so we need to challenge our elected officials We need to challenge our elected officials. Finally, we need to create a recreation place, a place where they feel comfortable so they don't have to stay on the street. So ladies and gentlemen, let's go to their offices. Let's knock them on doors. Let's ask them the good question. Why our children case are not being solved? That is the question. Sababta caruurteena case-kooda loo soo gelin laayahay maxay tahay? Maxay uga duwan tahay dhalinyarada kale? La soo baaro 24 hours lagu helo case-kooda why because cod ma lihidiin bulshada soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis khaasatan xaafadda aan degannahay south-ka Minneapolis walaalayaal anigoo ku hadlayo magaca ururka jaaliyadda confederation of somali community waxaynu oranayaa ummaddii iskama warhayso dhalinyaro badan baa maanta joogta waxbaa ka suginana maaragtay government waxbaa ka suginana city hall waxbaa ka suginana maaragtay booliiska today we have got the power we have to declare with our wallet we have to declare with our voice haddii aad ka sugaysaan maaragtay city hall inay lacag ina siiso wax ku qabataan abadan waxba miina imaanayso maanta waxaan iga codsanayaa qof walba $5 inuu meel dhigo oo loogu talagalay dhalinyarada oo xabsiga ku jiro kow qof walba bil walba inuu soo booqdo dhalinyarada xabsiga ku jiro qof walba maaragtay oo dantii guud oo ka shaqeynaya inay wada